شر اردك تانع طليع كسر دو عيدك هذه برت الشرف تضبط طليع balkan sol waxa ka jira dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidan oo dhamaantood ama badidood ay ka soo horjeedaan maamulka gooni goosadka ee loo yaqaan Soomaaliland maanta marka halkan waxaan ku soo booqanay in mid kamid ah ciidankaas iyo saraakiisha aad halkan ka aragtaan waxaan marka aan doonaynaa wareysi yar oo kooban inaan la yeelano saraakiisha ciidankan ee hoggaaminaysa Colonel Yasin Yusuf Ali ayaa halkan ah kamid ah saraakiisha ee haysta ciidankan een yasiin ayaan rabaa bal markaa ugu horeysa inaan wax ka weydiyo waa maxay ulajeedka ciidankan aad u abaabusheen ama ciidankan ulajeedkiisa wax yar bismillaahir rahmaanir rahiim een ciidankan ulajeedka loo aasaasay waxa weeye een baahi iyo duruufo ka jirta deegaanada Soolsanaag iyo Cayn kadib markii ay ku fashilantay maamulka Soomaaliland inay sugto amniga deegaanadan waxay lagama maarmaan noqotay inaannu anagu waxa la yiri biyaha saacbadaada lagaga dhargaa inaannu shacabka iyaga dhiiggooda anagu badbaadino u istaagno waayahay sida ognahay dhibaatada gobolada Soolsanaag iyo Cayn in muddo ay taagnayd dadka deegaankana dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayay isku dayeen sidii hoggaankii lagu dhisay Nairobi loo bixiyay SSC dib u xoreynta iyo mideynta u taagnaa sidoo kalena dadku waxay ku sameysteen hoggaan kale isaguna qaatumo marka dad badan waxay u arkaan aragtida hore inay shaqeyn waayeen maxay tiina kaga duwan tahay kuwa hore bismillaahir rahmaanir rahiim horta dhaqdhaqaaqyadaas hore waa loo tijaabiyay runaantina waxa fashiliyay dhamaantood dadkii midada daabkeeda hayay oo magaranaysa dadkii talada ku go'aysay ayaa ummada manjaraha baabiyay runtiina god ku riday laakiin markan dhalinyaro ahaan inaanan oday dambe iyo oday dhaqameed iyo siyaasi dambe aanan isku hadlayn aanu masiirka iyaga iyo aayahayaga dhalinyaro ahaan aanu ka talinno oo aanan gurgortan ka gelin dhaqaale iyo kursi iyo mansab toona aanan ku iibsan sharaftayada iyo deegaankayaga waayahay idinku marka ciidankiina dad badan baa waxay aaminsan yihiin sida aan ognahay soomaaliya maamulada ka jira oo dhan waxay ku sameysmeen hab jabhadeed laga bilaabay SNM, SSDF, USC intaba waad arki kartaa inay yihiin nidaam jabhadeed ay ku sameysmeen dadka badid deegaanka waxay aaminsan yihiin in dhulkooda ay ku qabsan karaan nidaam jabhadeed marka dhulkan waa dhul aad u ballaaran hub badan baa yaala dadka soomaalida ah meelaha ugu hubka badan ayay dadka deegaankani ka mid yihiin maxaa sababay in iyadoo ay deegaankan u yaalo hub badan oo shacabku haystaan technika badan quriyo badan inay haddana dhulkooda la yiraahdo waa haystaa maxaa kalifa aragtidaas maxay tahay maxaad sooydaka oo isleedin wax uga qabta aragtidaas waad mahadsan tahay axmed horta waxyaabaha kalifay dadka kan iyagoo waxaa soo hub iyo dhaqaale iyo ciidan iyo cudud leh inay haddana sidaas loo galo waxa weeye dadka kan waxa lagu sameeyey wax la dhaho defied and rule inaad qaybiso oo aad iyaga madaxa isu geliso xukunto badi hubkan dadkan iyaga isu iibsaday waa la isku mashquuliyey madaxa la isu geliyey kuwo dhiigga shacabkooda ku faa'iida oo magaranaysa ay ka ceeshay markay ummadoodu xasuuqdo ayaa waxay sameysaa furfur iyo isku dhufashada beelaha hubkoodii iyo cududoodii waa la qaybiyey waxa arkaysaa jifi hoose oo shan gaari oo technika midba meel saagan iyo midna mid aan u gudbin marka ummadan cududooda in la mideeyo oo dib la isugu keeno la walaaleeyo oo ma garanaysaa meel loo wada jeeyo baa lagaga bixi karaa duruufaha jira waayahay dhowaan waxaa jirtay in maamulka Soomaaliland oo cadaadis uu ku hayo magaalada Buucame ama degmadaasi ciidankan halka hadda halka ay fadhiyaan dabcan degmada iyo dhulkaasi ka tirsan tahay ilaa iyo falay dhiyaale ciidan fara badan oo waxaa jooga oo deegaanadan ka soo jeeda maxaa kalifay iyadoo intaas oo ciidan joogo in magaalada la idin dibaro maxaad sayidku aad mustaqbalkaas leedahay arrimaha waxa laga qabto si aan ulajeedka ugu weyn ee Soomaaliland aan qiyaaseyno inay tahay inay soo afjirto waxna ugu magac jirtay ilaa iyo cad ama inay gaadho maxaad marka idinku ka qaban kartaan ka ciidan ahaan inay arintaas oo kale mar labaad dhicin bismillaahir rahmaanir rahiim horta arintan iyo cad de kitaabku ma sheegin iyo cad waa xuduud gumeyste ingiriis baa inoo xariiqay
إنه دل إنجليز ماله وحوي دل ضد صوماليات بينهم هاي مركن نك كيم قبلي وكل ده قال لهم يا قال إنجليز هاي على يحرقي توضل مع ميلو كي إذا هستنا إنه جرامينه هذا أر أيضا كان يوارد غاق عصب وعرضوا هذا ديبلوب رابي مركا وحيابي هراء يملاه طب سنشرين متشرين أيضا كاني هذا لكن إسبدل كا إن شاء الله نخصه وعن رجعين إن إلا قدر يوم ديجا ندى أنو ندفع عنه وما ديجا نكبر لطينا ملك صايك كتشرت هادر وحنو باغنا إلا مذوبه ومسير كود يبد بهذا شعب كود إن العقل الوقر قلن العقل لسيسان إلا مذوبة دانت قود يهدفك لما نعيد ماذا آقن كدو دون وضع الشقهين ينا نسكا كاشو نسي ديجا ندى ندفع عن لهم أيها فريا way erayada hadaayay hore waxa kamid aha mid kamida siyaasadda Soomaaliland ee dhulkan ku joogto inay tahay mid divide and rule ah tusaale ugu dambeeyay waa tan hadda booca ka jirta oo kale een marar badan fariimo waa loo diray ee kuwa ka tirsan maamulka go'aansadka gaar ahaan Soomaaliland inay ka soo baxaan fariintii ugu dambeysa adiga ku diraysan magaalada ogtiin dhibaato badan ka jirta dad far badan oo rayida lagu yeela lagu wax yeelaya lagu dila maxaad idinku aad leedihiin dadka nidaamka siyaasiga kamid ah أما أغمد إذا مدوي ذا كسو تشيدة ديغانكم حال ليه ذا بسم الله الرحمن الرحيم حرطة وحوي ديغانكم سمالا وحيابها يكون سميسوه وحل الله human relation أما عيبينتا فضيحظينتا قوفك سمعدي سئلو الدلو قوفك إن لقدقو وحبه الدلن وقبق سوى الصور كشقية مالنو تطبع هالك على صور دوبي بادية يرو هالك ودو intooda badan dadkan dadki deegaanka ma aheyn meel kale in laga keenay baan anuu xogta ku hayna in inta la soo dhoobay halkaas sawir laga qaaday ee boocama baadiyeeda dad meel aynaa iyo eriyada laga soo ruuriyay dabatan shaabad ahaan loogu dhufto inay yihiin reer boocame oo lagu sawiray shubshub bariisa de reer boocame dad shubshub bariisa gadan waayay ama baahi hayso ma marka نظام كان يوحو سمية دادك سمعدو إنو دلو وصور معناها فضلاً كوشو باح بيهالكا كمو بچنين مانا يجيو دادك ديغانكو بهديلك النوع عاسا مركو كوا وحا قلاش قينا يلتشوغا وحانو لان نايور سمعدين نشلماتا سيسان إلهي بارساق دبعية نوكا هلايا ورا هلايا أنو وادرقنا شانت وقت معنا وح أيوغو هلان أنو نواه الله ديهالكا سان نوچوغنا شرف بان بچوغنا يعريد way hay in Soomaaliya hadda gaar ahaan koonfurt Soomaaliya waxa dhibaato ku haya ururkan al shabaab dawladda Soomaaliyana mid kamida waxyaalaha ay go'aansatay waxa weeye inay kula dagaalanto nidaam shacab maadaama shacabku ay ku dhex jiraan oo waxay ka bilowday wax la yiraahdo macawisley oo aad isleedahay waxay sidoo kale rabtaa inay wadanka kaga xoreyso maxaad tusaale ahaan aad uga qaadan kartaan idinku naftigeen dadka deegaanka in nidaam noocaas oo kala qaato wadankooda xoreystaan aan runtii aad baan u bogaadinayaa dadku inay aayahooda ka tashadaan dawladda Soomaaliya way burburtay dawlad dhexe oo federaal oo dalku dhangaarsiisana ma jirto marka qof waliba inuu aayahiisa iyo deegaankiisa u tashado oo cudud iyo wuxuu sugeyn karo isu geysto oo iska wax u qabso ay dadku deegaanadoodu amni kaga dhigaan aad baan u bogaadinayaa inkastoo dawladda federaalku deegaanadan ay aad u dulmiday dadkan oo 20 sano 30 sano la soo dhaafay u dhimanayay calanka buluuga iyo midnimo Soomaaliyeed waxa baa mudada dadka Soomaali diidka in laga jecel yahay waxa weeye dulmi dulmi waa runtii ma wanaagsana waxyaabo badan oo dulmi ayaa deegaanada lagu hayaa dawladda federaalku halkan ay mas'uuliyadda ka hubeynayso tan laftirkooda waajibaad baa ka saaray sababtoo ah waa midnimada iyo sovereignty-ga wadanka wixii wadanka kala goynaya inay iyagu ka difaacaan waajibaad qaran baa ka saaran laakiin si baad mudaa inay isaga inda tirayaan marka dadka deegaanka waxaanu faraynaa inay gacmahooda ay ku dhacsadaan dalkoodii deegaankoodii sharaftooda waaye yasin su'aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo oo iga yara kaftana markii ugu horeysay aan adiga saraynay wadanka dibadiisa ahayd ولوان هذا هلكن كحسين المشان كوكولاني آد بانن ويا بنا فكر كاجا سدو كاجا جو أي هاي أذكى شخصيا أما أيضا كاجا أنت إلا جاي ذكى جو أنت هاي أنت أنا أوتى أنت هلكن إنك ربع سان أتك حريسان لاس عناد يدل كأدن سمال ديت كأما سمالا نحط أحمد آد بعض ما سنت هاي ورن أنا دلا يا بنا إنه الله جيا ضد بنا ونقول يا بنا فكر كا هلكن واحد شو رك دراويشة oo lacag lagu gurguriyay nooc ay doonto waa noqoto furfur lagu deeyay isku dir lagu deeyay oo intaaba ay ku socon weeyday
ورق هلجن ينفتو دي قد إن هران وديارة هل يهبين يجو عن سلمات يلا عيو أكتر وحبك عين هل كاو حيو فديان إن الدفاع عن دنو دي ديان كود أنا جانا ورنا وجو عن تينا نقول منه نفتنا أخره ذلك يجا يشرفت يدي كرام الله إن أضو فريسن وين واي إن وإن شاء الله سركيش كلنا وأودي بدون ميكروفون كا إن محاد ليدهين دتك الشعب كا قرب جوك تا دكان كان كسوة شيدا محاد وقباق إنسان وسؤال شيء وقدم بس قرب جوك تا وحنفر يا إن قير الله مبهنا دون خوف دون ربنا ميل جارو أو يول ليهاي وحنا الله بلا كعيا قيرو يهدون الله سعاي الله كل عرو ومبهنا aan wax ka bedelo dhaqamadii aan in soo ragadii gudadkeena ugu sii riday ina baabiyay oo ahaa laab la ka ee wadada saxda inta laga beero oo ayaama la qiiroodo hadhow meelaha la iska caay jiray aan masir fog iyo mustaqbal fog oo long term goal wax la dhaw aan u diyaar garowno inuu deegaankeena ku xoreysano hal maalin la saanoodu kuma qabsan aan muddo dhowr iyo toban sano ba marba geed loo soo jiifsanay aan u diyaar garowno inaan marba geed وشيف سنو إنه ديان كان قاعد تقولك